داوده كسر و شانل كينا سبورتيغا سي اد وهشو معلومات كو دنبيه عيارها سبسكرايب سار شانل كينا قبل الكون فرو سي اد نوقتو قف كو هوراي هلا مقالدين عصب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هبين وعن ورسن صاحبيال ملكس دنيا كجوغتان عاوه يو عياري كو سو دواده ور حساب بدن با نو سوده او كليسغ عيارها كو سابسن عياري ما كلو مهمه او كو جيرو نيكي نيمار اها ريال مدريد ولي خركبه او سارنت نيمار اي قادته ولي ودوينك او مريسن وخ كاغا تلمامي دونو خيلي برشلون اي نيمار توغتوغيسو يو ولي وخان سو قادا دونا خودو بكلو قيب كيهي مان سيتي او بلايه وين اي كو دحداي ميسي الله مخو جول دريي او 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 جول كيسو عمده لو ودا توراي يو قودو بكله ayaan ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo qayb ka yahay ugu dambeyntii master lambar konton lambarka waa laga bedelayo Hazard oo lambar cusub helay Ronaldo iyo Raul buuna kamid noqon doona ay qodobada iyo kuwa kale oo muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha iyo barnaamijkeena kan ee warka habeenimo ee channelkeena kan waxa la soo gudbinta barnaamijkan ku qayb qaadanaya hoyga ciyaaraha iyo fashionka wadankeena Somali Sports oo Muqdisho xarumo kala duwan ku leh sida Xamar Weyne Bakaaraha Madina warwaan iman cunamood ku tuura waxaana ka wici kareysa lambarkaayo hadad fashion doonayso oo aad wadan ku joogto oo sport doonayso oo aad wadan ku joogto nimanka waa ku cimaamadaya bal warkii oo faahfaahsan aqyaaray war hadad channelkiina ku cusub tahay saxaabay subscribe saara waxa wayan hadad channel ku cusub tahay subscribe saar hadad hore u saarnaydna wallahi in cunadada garabka lagu haysanba waa yahay bal warkii baan u eegi doonaa iyo caawa ugu dambeyntii master ayaatoogu caanka ah ee David Silva ayaa loo doortay inuu yahay kabtanka xilli ciyaareedka soo aadan ee Manchester City oo yaani sanadkii ugu dambeeyay maadaama uu yahay Man City muddo 10 sano ayuu soo joogay David Silva kooxda Man City oo wax badan buu kooxdan u galay oo abaal ah ugu dambeyntii Guardiola ayaa maanta cadeeyay kadib kanbani markuu kooxdu ka baxay xilli ciyaareedkan inuu kabtan kooxdu noqon doono ciyaartoogu lagu magacaabo David Silva ninka Spanish-ka ayaa City wax badan soo joogay waxaana kabtan labaad iyo saddexaad u noqon karaya Fernandinho iyo Kevin De Bruyne raga un baa si raac doona laakiin kabtanka soo aadan xagagan waxa weeyaan Man City ninka lagu magacaabo David Silva marka xagaga soo aadan waa wax xilli ciyaareedku caawa bilaabanaya Premier League kabtanku Man City xilli ciyaareedka wuxuu noqonayaa Master David Silva isagoo isagaas ma ciyaari karayo marka gaashay kuun ciyaari karin kootaga uu daqo hore duu ciyaaro kabtanka waa wareejinaya laakiin ugu kabtanka City waxa loo doortay isaga isla City arimaheeda balaay weyn baa ku dhacday xilli ciyaareedka kan oo miya Premier League warar idinka gali doona inkastoo City balaay ay wada joogtoonan mid mid kala kala uu ka dalan yahay haddana maanta Guardiola ayaa cadeeyay Lloris Sané inuu garoomada ka maqnaan doono muddo ilaa iyo 7 bilood taas waxay ka dhigan tahay Sané xilli ciyaareedkan oo dhanba City in badan oo kamid oo ma ciyaari doono sanadka hore De Bruyne baa ka dhaawacnaa laanti way noolaadeen haddana waxa ka maqnaan karaya ninka leeyahay Lloris Sané oo Sané ma lawd buu dhaawac ka soo gaaray ciyaartii finalka Community Shield ga bilowgina dhaawacmay hadda waxa cadeeyay Lloris Sané in uu muddo 7 bilood ah garoomada aan u aqtu soo saari doonin marka Sané xilli ciyaareedkiisu waa qallaas oo waa u dhamaatay ninka lagu magacaabo Eden Hazard ayaa ugu dambeyntii loo imaamadayo lambarka waa laga bedelay waxa weeyaan ninku waxa weeyaan lambar konton buu ku ciyaaray ninkii dhamaa ee Chelsea ka tagay oo lambar kontonay marka aad aragto waad yaweysaa adigu marka lambar waa loo way waxa la yiri ugu dambeyntii marada aan cishaninayo ninka waa nin weyn lambarkiisa aan ku tuurno ugu dambeyntii Hazard wuxuu xil ciyaareedkan u qaadan doona lambar 7 adigu waa loo imaamaday waxa la yiri wariyaha Mariano war kaali midkaada madax xirxirka jariiska ah mid yar baa tahay ninka nin weyn wa ninka lambarkaaga aan siirabno nin weyn wa gafuurka ha taagin adaba socday igu wasag waxa laga yaa Mariano ku biiro kooxda kubadda cagta Monaco ayaa laga yaaba inta aanu soo qaliisku ciyaartu u xirmino marka Mariano ayaa lambarka laga siibay waxana lambarka loo xiray Eden Hazard ugu dambeyntii waxa la yiri Hazard waxa la siiyay lambarka 7 ee kooxda Real Madrid waxana uu gishan doonaa kabtii hore u soo gishteen ama yaani lambarka hore u soo xirteen Cristiano Ronaldo lama joojiye ayaa lambarka soo xirtayo master 7 wax kale waa ninka sidoo kale waxa soo xirtay legendki weynaa ee kooxdan ay ninka la yiraahdo Raul Gonzalez ugu dambeyntii wuxuu qaatay lambar konton master lambar konton lambar konton bay siin ilaahay amarkii waa waali rabay ninka ilaahay amarkii ninku nin waalan bay ka dhigi gaareen marka lambar konton siinaysan ma wariyahan dabaal ba ninka dadka ciyaartooga galab galabka ayaa lambar konton iyo lambar 8 loo xiri jiray ugu dambeyntii lambarka 7 ee Madrid waxa loo xiray Eden Hazard sidoo kale James Rodriguez isagu waxa la siiyay lambarka 16 baa la siiyay maadaama uu kooxdu yaani dib ugu soo laabtay muddo 2 sano uu ka maqnaa istiil uu baxna waa laga yaaba James 16 buu qaatay Bale 16 Mariano oo lambarka 7 laga qaatayna lambar 24 baa la siiyay Rodrigo lambar waxa la siiyay isaguna 27 marka lambarka ugu miisan aan eegayna wuxuu ahaa Hazard ugu dambeyntii waxa la siiyay lambarka 7 ee kooxda kubadda cagta Real Madrid dhan kale Real Madrid arimeed hoodan u aragno
waxa weeyaan Madrid waxay si aad u xiiseeyeen ciyaartooda lagu magacaabo Neymar. Real hadda waxa lagu leeyahay wada weyn bay u mareysaa inay qaadato ninkii jiraado Neymar. Markii hore waxay islaahayeen bogba qaata laakiin Manchester waa diiday oo waa ku adkaysay Real Madrid. Real Madrid ma aha Manchester dadka u jilcantahay Madrid ma aha. Yaani Real meel kasta ku ordayday rabto ciyaartooda ka qaadato laakiin Manchester niman aan wax laga qaadin kari wayaan. Waxay raadeen ma jirto bogba ma siinino. Cala ay hal madan bogba ay waayeen Florentino Perez wuxuu ku qanacsan yahay Zidane inuu u imaamado Zidane inuu ka khusliyo doonaya inkastoo bogba uu doonayo Zidane haddana hadii uu san qanciis sameeyin statistical uu qancinaya maadaama isasi kooxda ka dhaawacay kooxda wali wuxuu u baahan tahay ciyaartooy kale oo goolalyaala way u baahan tahay marka Perez waxa la leeyahay Zidane buu qanac ka raadinayo qancinaya maadaama balanqaad badan loo sameeyay Zidane markii Madrid la keenay lagu soo celinayay hadda waxay warar ku leeyeen Real Madrid niman kale yiraahdo waxa ay doonayaan inay qaataan Neymar waxaana u doonayaan laba arin bay u marayaan in Real Madrid la isku siiso PSG lacag iyo ciyaartooga lagu magacaabo Gareth Bale ama Keylor Navas marka Real waxay doonaysaa marka Real waxa la leeyahay waxay doonaysaa in Paris Germain ay ku qanciso wax aysan Barca ku qancinin waxa laga yaabaa Paris PSG in ogoleen ciyaartooga Barca u soo bandhigay sida Coutinho ay leeyeen heshiiskii lacag baan isku doonayn leeyeen yaani Real waxay diyaar u tahay in ay siiyaan Gareth Bale iyo lacag in isugu daraan yaani Bale waxa loo yeeyeen in haysiin iyo kooxda soo gali kara wayaan sidoo kalena waxaa jooga kooxda Keylor Navas oo gool haye weyn ah oo booska ugu buuxin kara iyaga gool haye u baahan niman kale oo Paris Germain iyo gool haye muhiim bay u baahan yihiin ninka Navasna way qaadan karaan marka Real wax isku deysa dalab qancin kara PSG inay sameeyso PSG waxay diyaar u tahay in ay Neymar fasaxdo waxaan xitaa loog yahay Real Madrid iyo Barca marka loo fiiriyo Sheikh Nasser wuxuu xirfi aan kala dhaxay Real Madrid ee kala ma dhaxay Barcelona marka PSG Real Madrid waxay raadinaysaa marka dalab ay ku qanci karto nimankan PSG dalabaadkii Barcelona ay direyso dhanba PSG way qanci waayeen Dembele iyo lacag Coutinho iyo lacag marka waxa la is leeyahay arimo ka soo jeedisa badan yahay leeyahay lacag iyo Gareth Bale oo kale in liirada wariyahay Gareth Bale qaata lacagna ku darsada jismamad wayaan bay is leeyihin ama qaata Keylor Navas lacagna ku darsada marka Madrid waxay doonaysaa lacag iyo ciyaartoy Gareth Bale ama Navas inay isugu daraan Madrid markii la hadda kamaanu harin baan leeyahay arinta ciyaartooga kan ee lagu magacaabo Neymar laakiin dhan kalena kooxda Barcelona ayayna waxa la leeyahay waxay ka bariyaysaa Neymar oo ay ka toogayaan in uusan ogolaan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay leeyahay Neymar keeniyo Neymar oo Madrid ha nagu soo dhisin wiil keeni baa tahay hadda koor baad naga caraysiisay oo aad naga tagtay miyaad hadana dib nooga caraysiinaysaa Neymar oo iska diid bay leeyahay Real Madrid yaani Neymar bay ugu baaqayaan ay ku toogtoogayaan ee tuugay waxay leeyeen Neymar oo ha ogolaaneed Madrid ku biirto anaga nasug anaga naga warhay bay leeyeen anaga dalab qurux badan soo direyne anaga ku gadanayne marka Realna waxa leeyahay waxay diyaarinaysaa dalab ciyaarto iyo lacag si ay PSG ugu qanciyaan halka Barcelona ay toogtoogaysaa Neymar oo ay ka bariyaan Neymar inuu ogolaan inuu ku biiro Real Madrid oo iyagu tartamaan waxaanay leeyeen Neymar oo anaga naga warsug dalab qurux badan baan u gudbinayna PSG anaga wax ku gadanayna ee naga warsug bay leeyeen Real iyo Barca aad bay isugu hayaan Neymar wararka kale ee ugu muhiimsan goolkii ugu quruxda badnaa sanadka waxaa loo doortay Kylian Messi uu ka dhaliyay Liverpool ma goolka wax laga qaban karaya Allah muxuu gool ahaa Alisson Becker oo ah goolhaye lagu tirin uu yahay midka hadda ugu fiican dunida ama kuwa ugu fiican ayaa waxaa la agmarsiiyay Bolision laga gamay meel goolka ka fog arcunuga lugta gaaban intee la geeyay lugaha maanka goynayna ya gaabka lugaha maanka goynayna Allah muxuu yahay maaji kabiir ah Alisson waa yaabay aan ku yiriyo Van Dijk kuwa kale maaystaga waxay yiraahdeen ayay oo Alisson ki dhamaaba sida la yeelaya nin bani naka weyn buu leeyahay nin walbo iswaalaba waabayaa helow yiri kolba wuxuu yiri nin walbo iswaalaba waabayaa helaya haddaas waa washa jira anigu khataran ahay oo waabayaa ku imaanay dhac ka siinaya kolba Van Dijk waa yaabu xisri ar wax balaaya helay mooyaan waxaanu Van Dijk waxaan lagama dhalin jirin xisri Alisson Becker laakiin balaaya ka tan weyn baa kashu isleeyahay hadaba goolka ugu quruxda badnaa ee UEFA sanadkii la soo dhaafay waxa loo doortay kii Messi ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaana uu Messi goolkiisa noqday kii UEFA ugu fiicnaa oo dhan sanadkii la soo dhaafay tartamada UEFA goolka ugu quruxda badnaa baa loo doortay tartanka Yurubkii ugu quruxda badnaa waxaanu ka qaaday tartanka goolka kanu goolal ay dhaliyeen Danilo iyo nin liraado Danilo oo ciyaartii Portugal goolka dhaliyay iyo David Vubala iyo Nani iyo Pedro iyo Rakitic iyo Cristiano goolka ka dhaliyay Manchester iyo Ismaeil Sarr iyo rag badan buu ka dulqaaday marka goolkii Messi ka dhaliyay Liverpool ayaa loo doortay kii Bolisonka ah ayaa loo doortay kii ugu quruxda badnaa sanadka waxyaabaha jira sidoo kale waxa ugu muhiimsan caawa Premier League waa la baasaya sanadkan Premier League waxa loo isticmaalayaa VAR baa loo isticmaalayaa hadaba Patrick Crouch ayaa saadaali sanadkan cidda ku guuleysan karta Premier League Patrick Crouch wuxuu aaminsan yahay mar kale horyaalka inay difaacan doonto kooxda Manchester City Liverpoolna wuxuu leeyahay waxay gali doonaan kaalinta labaad buu leeyahay marka Patrick Crouch oo nin qatar badan wuxuu leeyahay Liverpool labaad bay ku dhameysan doonta waxaan isleeyahay uu leeyahay City baa horyaalku qaadi doonta sanadka kana
wuxuu sheegay Chelsea ku dhameysan doonta kaalinta afraad. Arsenalna kaalinta lixaad ay ku dhameysanaysaa uu leeyahay waxay soo qaateen waxay ku tarayaan malhabay leh uu leeyahay kuwa kaaye. Unitedna kaalinta shanaad buu leeyahay. Tottenhamna kaalinta saddexaad buu leeyahay. Ogow caawa VAR ayaa Premier League lagu tijaabin doonaa markii ugu horeysay laga isticmaali doonaa. VAR laakiin si ka duwan kuwa Yurub ayaa loo isticmaali doonaa. Halkan Premier League madaxdu waxay leeyihiin si dhaqsi ayaa VAR lagu go'aamin doonaa, yaani waqti badan uu lumiya la diidayaa. VAR waxaa lagu kala saarayaa go'aanada qaar, tusaale ahaan sida goolasha, rigoorada, kaarka cas iyo ciyaarihan la isku qaldo. Dhan kale Premier League waxay leeyihiin anagu VAR ma isticmaali doono sida Yurub looga isticmaalo. Markii qalad cad aan aragno unbaan VAR isticmaalayn leeyihiin, maanta unbaan VAR mas'uul celinayna bay leeyihiin. Haddii erkan qalad cad, waxay u baahan yihiin inay la hadlaan garsooruhu. Haddii aysan la hadlin, waxaa taagnaanaya go'aan garsooruhu ku dhex gaaray garoonka. Haddii yacni garsoorku yiraahdo gool weeyaan oo kuwii VAR aysan soo hadlin, goolkaas waa gool unba. Dhan kalena garsooraha garoonka ku jira asaga VAR ma wici doona, ee kuwa VAR ayaa soo wici doona garsooraha garoonka ku jira oo waxay dhihi doonaan wariyaha garsoorow, goolka aad gool tiri gool ma ahan. Kuwa VAR baa soo wici doona mooyaane garsooraha garoonka ku jira ee ciyaarta leelinaya VAR ma wacayo, ma dhahayo war gool baan qalad baan dareemayaa, ma dhahayo waa inay VAR soo wacan garsooray ku yiraahdaan qaladkaas qalad buu ahaa celi. Marka garsooruhu garsooraha VAR ayaa ah shaqsiga kaliya ee go'aansan kara inuu farageliyo ciyaarta, maadaama garsooruhu aan loo ogoleyn inuu caan weydiisto VAR. Yacni garsooraha gudaha ku jiro inuu dhaha ma ahan, arvaru i firi ma ahan, garsooraha asal la soo hadlayaa haddii qalad cad la arko. Waxay leeyihiin si ka duwan horyaalada Yurub ayaan u isticmaali doonaa VAR bay leeyihiin. Madaxda Premier League waxay leeyihiin daacaddii xaalad fiican ayaanu ku jirnaa haddii aan nahay Premier League. Qaab ka duwan Yurub ayaan u isticmaali doonaa bay leeyihiin VAR. Waxaan aragnaa cayaarta oo marar badan la joojinayo, laakiin ma ogolaan karnay leeyihiin socodka ciyaaraha Premier League inuu hakad badan geliyo. Yacni ciyaarta socodkeeda inuu hakad geliyo VAR ma samayn doonu leeyahay. Muhiimaddu waxay tahay garsoorayaashii shaqadoodu qabsadaan iyagoo og VAR in caawinayso. Marka wuxuu leeyahay ciyaarahaynu anagu ma doonayno in wax badan daqado badan ay istaagaan oo VAR dartii wax badan lagu fiifiiriyo. Ee waxay leeyihiin garsooruhu guduhu ku jira shaqadiisa qabsan doona. Marka garsoorayaasha Premier League waxaa lagu dhiirigeliyay inaysan waqti badan ku qaadanin marka ay go'aan hubinayaan oo ay taagan yihiin shaashada dhinac kale garoonka, waxaana sharcigan loogu ogol yahay inaysan jirin dib u dhac badan marka dib loo eegayo go'aan. Yacni waxaa garsoorayaasha Premier League lagu amrayaa in go'aankay hore ka gaaraan xataa haddii VAR loo fiirinayo, inaan daqiiqado badan la cunin oo dadka ciyaarta daawanaya la caajiskelin. Ogowna sanadkan VAR waxaa loo isticmaali doonaa 380 kulan oo Premier League. Ogowna shaashadaha waaweyn ee garoomada ku xiran ayaa xataa soo muujin doona VAR marka macnuhu goolka la isku qabsado lagu murmayo garoonka dhexdiisa shaashada ku taalla weyna si taageerayaasha u daawadaan go'aanka garsooruhu gaaray. VAR waxaa lagu soo bandhigi doonaa xataa dadka garoonku daawanaya, garoonku geeska ka jooga ee ciyaartu daawanaya. Shaashada garoonku saaran ayaa tusi doonta khaladka celiska ah ee rigoorada lagu ansixiyay ama roosaha lagu ansixiyay. Marka sanadkan VAR baa Premier League ka dhaqan galaya, wuxuuna ka roj leeyahay Premier League mar kale waa iskala City. Frank Lampardna wuxuu cadeeyay in David Luiz aanu kooxda ugu bixin qaab xun. Wuxuu yiri markuu jalsi ka baxay, maan isdagaalin buu leeyahay, dabeecad xun ma nooga tagin buu leeyahay, annaga isku qanacsan baanu kala tagnay buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay ilaaba mataqaana dagaal maanu samayn buu leeyahay, si fiican oo xushmad ku jirta ayaanu kala tagnay buu leeyahay ninka la yiraahdo David Luiz oo Arsenal ku biiray. Wuxuu saxiitaa sheegay inay iyagu ay haystaan difaacyo kaloo badanoo aysan ninka u hakinaynba. Sidoo kale ciyaartoy u ciyaara kooxda Chelsea oo lagu magacaabo ninka la yiraahdo weeyaan Andres Christensen ayaa sheegay hadal baraha bulshada ugu duraya ninka la yiraahdo David Luiz. Hadal buu ku duray, wuxuu baris baraha ku soo qoray mataqaana baraha bulshada, ma jiro ciyaariyahan ka weyn kooxda. Yacni Luizow, hadaad kooxda ka baxday adigu baan baxay ilaa anigu jersey baan ahay, jersey bay ahaanaysaa. Wuxuu leeyahay yacni ciyaariyahan ka weyn kooxda ma jiro ayuu leeyahayo, yacni dagaal buu kula jiraa ninka kaha. Dhan kale waxaad ogaataa waxyaabaha ugu muhiimsan caawa ciyaarahayna waxaa ka mid ah suuqa iibsiga ciyaartooga. Paris Saint-Germain ayaa diyaar u ah iibsato Paulo Dybala 12 milyan sanadkii siinayaan. Haddaba ishiiba diyaarinaysa dalab weyn ay ku qaadanayaan ciyaartoyga Dybala, waxaana la og yahay inay ku bedelanayaan booska Neymar. Neymar hadda waxa isku haya Barcelona iyo Madrid, marka PSG dulu waxay sii diyaarinaysaa lagu leeyahay ninka bedeli lahaa Neymar. Laakiin yaa ogeyn Neymar intuu aadi doonaa Maryaal uu aadi doonaa mise wuxuu aadi doonaa Barcelona? Barca waa tuugaysaa ish iska dha wariyaa, hakiyeelin wariyaa naga hor imaada anaga ku gadanayne. Real la qorshey diyaarinaysa Neymar ku qaadanayso, marka PSG waxay sii diyaarinaysaa ninkii Neymar lagu bedeli lahaa waana Dybala leeyahayo mushaarad fiican loo balan qaaday. Waxaa leeyahay Manchester iyo Chelsea oo todobaadkan ciyaari doona kulankooda ugu horeeya Premier League, laba ciyaartoy Bridge bay lumiyeen, Chelsea Hazard bay lumisay, kuwaanu Lukaku bay lumiyeen. Yacni labadaba kooxda waa ka tageen. Oow, bari waxaa laga yaabaa Arsenal waxay diyaarinaysaa kulankeeda ugu horeeya inuu ciyaarsiiyaan wiilkooda lagu magacaabo Nicolas Pepe. Kulanka Newcastle, Pepe inuu ciyaaro ayuu doonayaa tababaraha kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Unai Emery. Dhan kalena Manchester waxay sheegtay inuu diyaar u yahay kulanka soo aadan ee Chelsea iyo Manchester ay ciyaarayaan ciyaartooga Paul Pogba. Pogba fit buu u yahay lagu leeyahay kulankaayo, waa ciyaari karayaa, kaasoo dhacaya haddoo Pogba hadda kooxdu sii joogi doonaayo kama baxayo. Marka Pogba ayaa seegay ciyaarta ugu dambeysa Milan, hadda waxaa lagu leeyahay kulanka Chelsea waa diyaar Pogba.
walba ugu ciyaaraya ogowna arsenal waxa lagu gaadinay tahay kooxda suuq khaliibsiga ciyaartooga sanadka kan ugu xariifsanad ingiriiska allah wuxuu ahaa sanad cajiib arsenal sanad buu ahaa arsenal sanadka madax dagsi weyn baa yaala walle madax warar wuxuu u yaalaba arsenal sanadkan madax dagsi baa yaala garis baa lagu leeyahay sanadkan arsenal waa kooxda lacag ugu badan suuq ku bixisa premier league 138 milyan bay suuq ku bixiyeen 4 milyan baa la haystaa markaa run waxa laa arsenal 4 la haystaa baa laa waa kaay 138 milyan suuq ku bixiyeen arintee lacagta ka keenay sanadkan waa laga yaaban yahay horyaalka faransiiskuna caawa ayuu furmayaayo sanadka waa la arki doonaa haddii neymar horyaalkan uu ka sii ciyaaray haddii kaleba jose mourinho wuxuu leeyahay sanadkii 2010-kii markaan champions league la qaaday kooxda inter milan waan ku sii kalsoonaa wiiru ciyaarta oo aan la bilaabin inaan bayern munich garaacayno xilligaasna inter ayaa 2-0 bayern munich ugu qaaday finalka champions league goolashaana waxa dhalay labada ahaa diego milito marka mourinho wuxuu ku faanay xilligaas uu fangaal hoggaaminayay bayern munich wuxuu ku faanay isna inter hoggaaminayay intern ciyaartu bilaaban baan si ogow u leeyahay inaan bayern munich ka qaadayo koobka kanu alla maxay birgaas inter ahaydo inter imaamad ku turbay ahayd dhan kale una imri ayaa cadeeyey kabtanada kooxdiisa xilli ciyaareedkan maadaama uu kooxda ka tagay conshali wuxuu cadeeyey in kabtanada kooxda ay sii ahaan doonaan baryaha shan kabtan baa la doonayaa laakiin saddex kabtan buu sii magacaabay wuxuu yiri kabtanadeena kooxdu waxay noqon doonaan shaka necho iyo masd ozel waxaa kale ugu muhiimsan ciyaaraha premier league waxaa la ogaaday kooxdii isku dayday inay qaadato philip coutinho habeenkii ugu dambeeyay suuqa tababare ka mid ah tababarayaasha premier league ayaa coutinho qadka telefoonka wacba la leeyahay ninkaas hadda waa la ogaaday oo ka baryay inuu kooxdii isku soo biro waxaa la ogaaday ninkaas inuu ahaa tababaraha lagu magacaabo pochettino oo ayaa ninkan aad u doonaya Tottenham keena la leeyahay Pochettino ayaa telefoonka wacba la rikutiyo maadaama Pochettino iyo Coutinho ay soo wada joogeen kooxda kubadda cagta Spanyol oo ay aad isu garanayaan xilliga xataa Pochettino uu dhowr ciyaarood uu tababar u ahaa Coutinho markuu Spanyol tababar u ahaa marka Pochettino ayaa wacba la leeyahay Coutinho ku qancii waayay laakiin inuu kooxda ku soo daro balse aad u rabaa la leeyahay Pochettino waxa la ogaaday markii inuu ahaa Pochettino ninka kaliya ee Coutinho la hadlay ee telefoonka la hadlay ee ka dhaadhiciyay inuu kooxdiisa ku soo biro laakiin Coutinho waa diiday dhan kalena shaaka ayaa ugu baaqay kooxda Arsenal ee ka dhigan kabtankooda kooxda wuxuu yiri wariyadiga kabtanka kooxda uu leeyahay shaka wuxuu doonayaa inuu gaaro record aanu gaarin ciyaarto Swiss u dhashay wuxuu leeyahay shaka wuxuu leeyahay shakalaka bumbum wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo ciyaartoygii ugu horeeyay Switzerland ah oo kabtan ka noqda koox Premier League ah waxaan jeclaan lahaa wariyaha Arsenal kabtanka igaga buu leeyahay shakalaka bumbum ninka waa ka khatar badan yahay Henry iyo Vieira baan ku dayinayaa buu leeyahay yar ahaa kabtanadii kooxda soo maray Solskjaerna wuxuu leeyahay war waxbayaan la ka cabsiin buu leeyahay Manchester waa Manchester buu leeyahay haduu xataa Lukaku naga tagay oo aan wariyahan soo gadan kuwan haysanaa ku kalsoonaa uu leeyahay ado soldier aragane waan arki doona wuxuu leeyahay rush baan haystaa martial baan haystaa sanchez baan haystaa daniel james lingard kuwan haystaa ku kalsoonahay buu leeyahay waxa kale ugu misan iyo caawa iyo ciyaaraha La Liga wuxuu go'aan ku gaaray xirirka weeyaan Spain La Liga wuxuu go'aan ku gaaray ciyaaraha Spain in la ciyaaro habeenka Jimcuhu laakiin aan la ciyaarin habeenka Isniinta sida kuwa Premier League oo kale marka Isniin way diideen ciyaaruhu inay soo galaan dhan kalena Real Zaragoza ayaa gacanta ku soo rigtay ciyaartoygii hore Manchester United u ciyaari jiray hadda Borussia ka soo mid ah ee Shiki Gagawa Kagawa ayaa ku biiray lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Spainarka ka dhisan ee Real Zaragoza warina yaro qatar badan oo cajiib ah waana nin la wada garanayo Arthur Melan wuxuu ugu baaqayaa Neymar inuu ku soo biiro kooxda kubadda cagta Barca wuxuu leeyahay Neymar waxaan jeclaalay inuu uga garab ciyaaro Brazil igana la garab ciyaaro kooxda Barcelona marka Neymar wuxuu ugu baaqayaa inuu ku soo biiro kooxda kubadda cagta Barcelona Neymar waxa ugu baaqayaa ninka jiraado Arthur Melan walaa xaaladda Neymar waxa maatan iyo Arthur Melan waa isku yimaaday koode Real hadii geed soo gashay warka xaalku ma sahlana wakaay ciyaarihi Master number 10 Hazardna wakaay lagu tuuray number 10 waxa la yiri waris ka sii baal number 10 ka asaba culays kugu sii aado calu ka noqoto si cuslaaday oo 7 kilo kugu kor dheebad hadana number culays badan u sii dhiibtay baal yiri 10 ah warin ka bedelay number 10 ka si uu mataqaan u niidsanaado number 10 lagu tuuray caawo wariya Mariano ilma yar baa tahay ninkan koob matiid kabtisi waa ka weyntay lambarka kembaleri oo waa laga qaaday hasada lambar sadex cusub Madrid nasiib wacan.